dadku waxay isugu jiraan laba qaybood guud ahaan markaan aragtida guud ka cabiro. Qayb waa dadkii waaweynaa ee hore oon aniga u yarahay oo nidaamkii iskaa wax qabsa soo arki jiray ama iskuullo lagu dhisay qasab wax ku soo dhigtay ama iskuullo iskaa wax qabsa lagu dhigay wax ku soo bartay og waddankan in gacanta dadka lagu dhisay aan dad lacag laga wada bixinin kambaniyaasha iyo meesaraha ay arkeen ee wada jajaban in dadku gacmahooda ku dhisteen canshuur yaroo laga qaaday dadka lagu dhisay gruub og oon aniga u yarahay jirto waxaa jira gruub inta iga yaryar ah oo aan ogeenba in waddanka la dhisi karo iyadoon ama lacag loo heenfan ama loo heenin ishee qarash meel yaallo oo su-aasha koowaad ay korsadaan ay tahay ma u haysiin maaliyaddii ama ma beena isu sheegaysiin mise anigaan ugu dheelaysiin markaa tiraa maxaa dhacay ma la dhisi karaa wax isxilqaan lagu dhisay dhagax iyo shamiito iyo bulkeeti ganacsato keentay iyo mar inay adoo dhex taagan iyo shaqaalaha dowladda maxay dhisi karaan gruub ku fikirayaa jira markay shaqada soo galayaan oon ku qancinno in la dhisi karo haddaan gacmihii qabno maskaxdii qabno injineeradeena ameerika ka yimid ee soomaaliyeed wax noo dhisaayaan ayaga naftood isxilqaan ku dhisaayaan 300 iyo wax ka yar wixii ay sheegteen laga dhigay qalabkiina aan haysano inaan dhisi karna intaan u sheegno markii howsha la galo oo raci koowaad si fiican u qabtaan ku baraarugo dhaho alla ilaah waa la dhisi karaa oo qaataa jiro badiilada iyo baaldiyada oo aada markaaseeta dhaho waa soo noqonayna xataa ma bixeenna maamaa jiro sheekooyin badan oo dhacdayaal badanaa la kulmee waxaan sameeyaa oon iska ilaaliyaa wariyaasha badanaa waa iska ilaaliyaa mar askariya ahay waxaan ilaaliyaa ammaankii aan wax ka dhowraa oo indhahaygu waa badan yihiin mar waxaan ilaaliyaa wariyaasha naftirkooda qaaran kugu ujeeda aheenaa jiro wasiir wax yaroo la kufaayo hadday arkaan intay sawiraan dhihi rabo wasiir hebel waa kufa isoo baaldi wado waa iska ilaaliyaa waxaan kaloo ilaaliyaa xagga caafimaadka qofkii aan arkay inuu waayeel yahay ama kistoo liito ama kistoo uu tabar daran yahay waa soo wadaa meelaan fadhiisiyaa waxaan dhahaa waa shaqee karna iyagoo loo weliba ay heesa qiiradii aan idhaha barkaalay ila nasto waa sheekaysanaynaaye waxaan isku dayaa inaan bal aan intay wax noo qabanayaan ayaga aan dhib kale kusoo dhicin maadaama dad waayeeloo badan shaqaalaha ay ka mid yihiin waxaa jirta ilmo yaryar oo hore usoo raac wasaaradaha hadday rabaan inay la shaqeeyaan isku dayaan waa ka reeba waxaan dhahaa ilmaha inaan ku shaqaysano annaga sharcigeena kuma jiro dadkii waxaa haaya hilow waddankan wax u wada qabanaynaa ah marka waxaasoo dhana ilaali iiga baahan maalin walbana dhacdo cusubaan arkaa waan iska xallinaa wax dhibaato kuma qabno alxamdulilah.